ومحاضره هوري سو سوتاي كان وريبيسي تاريخ دي تتاركة حين سو دياري الشيخ انا الشيخ مصطفى حاج اسماعيل ان شاء الله تعالى الشيخ ايا انو قادا دغي دونا فليتفضل مشكورا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام عليكم ورحمته وبركاته. إن وحين هرو صاخرني عدي شوكتي عدي دقيستيبة لح محاضرة وكسابسا سيدي تطار كوايوبا بيئيين لولكي مسلمين تكتلين شيرين يسدح الدولة دودة واوين ودولة ديه مسلمين تكامدها حضرة دي تدبادنا وحين نكاقا ورناي دولة دي وقود دنبيسة أفراد الدقال لقال الدونتا إيه وضعي دي سياسي قاها إيه قابك ورلالطي أما قابك وشرتي وآه الدولة المماليك. ما أنت لما محاضروك لا يا وحنك قور رمي الدونا مركا قاب كي لو عليا مسي لو تشبيي دقال يا هندي تطارك يا وليبا قاب كي مركي دم بيت دولاديه تطارك ايو اسلامين والله بالطريق وعلماء مسلمين وكلا قدساني مرتي قال انا الطريق الدعوه بي ومرتي والدولاديه يسيده ودوتشر اسلام نمو بدلين قال انا الطريق لجهاد بي ومرتي وتتارك هرصعد كيسية وحيسي بي شوشيين لبدا قضية ضد بار رماينا صوبا نيغو تكواد مركة ودرس كان يكسب سنان دونه و دقال كيلو يقاني عين جالوت عين جالوت ومقالو أما وامال قوب وكد عيد دقال كاني وحين نصوت المامني مصر هي الضربات كي سياسي كي كتشري هي الدول المماليك أما ممالك الدولة دو دي مركي سماي سانتي هي وحي نبكا صوت عي بلوغاها وحين نصوم الرئيسان تقوديه يضاو لنتي بغر كي هوري نجم الدين أيوبي قاها لدلي إن كيسي توران شاه لدلي عز الدين أيبك ومدحويني كحيقية لدلي شجرة الدر وقبل لي أنا مدحوينا النغطية وحين نسوق قاعدنا يضا ومامل كاقعان تاكو هايونين ليدا هذا قطس أما قطس ليدا هذا محمود ابن مندود قطس نلغو نانا يسام الله يقانو مصر وقتها كان مركا مصر حيدا الداخلي قساس ويكا والثورات تربضا أي أدي حديدة كالسعودي لنك لما ركا تكي اكتوح نصوم مري يدو عيدا كيدي ما دام انقلاب وسكر لغي وقوده سيسكد لي وعيدا كقيبه أنا رنك الروا وحوق بدنا يناي بحصدين ومماليك البحرية نمان كي لورنش لين نجم الدين وسميي أي كبحصدين ودنك كدب مركي لدي لي قدوم يهودي أما هو قام يهودي جيش مصر مركا أما عيدا كي وضع كمسلمين تي ولها هو ضعيفي ما دام ودحدي سيسكد لي ومعزيين تي إيه يسد لين ممالك البحرية مصر حسياسي جا خارجي جا هدين ويقنو أما سياسة ضدك كوري إكسنا وحي هيد مصر علاقات كايلا لا هي عدة دبدك كحكتور دمي وعلاقات علادات حقا وقويقة عيد الرسمي كحكتي وفلسطين هي لبنان هي مالها إمارات هي ريراي مسيحي قيت رضا بدنا عكا يحوق بدنا عكا صور صيدا بيروت طرابلس وحاصو دمي أنطاكية إلا لقا قاديو حيب تادين عيدا وحاكو تحنا
إمارات سليبية أما مسيحية أما نصارى أو أه كوي كسود دقيين أما مالها يقبصدين بمركا يروبيا كسود دولين تضبط الدول لماذا هوري كي ودن بيين وكورني أي مصر كسود دولين بانكا كلامك إنه يغنو وقتك كان دول كي أيوبي هاي كتشر الشام لفتود علاد بيوقاد إن من كان ممالك تيق أفصدي ودن كان أو حين شاقنا دور قورين يكسو الدولين مركا مصر عندنا لما هشيس هاد دولة دكار لساني ماشا انتا واحد راعدة لباتر دقالي ودوني دا واحد ليقانا ملك استوطة قال دا يكوب بطانين يكود عدا محي لباتو ينكار دقالينا يا بورمان مركا مصر قده هيدنا لباتر دقالي oo daran ba iyana ka jirta su'aashay markaa isweydiinayna waxa weeyaan masar waxa duulimaad ku soo aqwa dawla fil aalam holako walu qiyaasay ciidamadu wato 400 kun askariin wato waxa ay ciidamada holako hordhacoodu degayeen markaa magaalada gaza falastiin xuduudan masar ila halkaas u haysta وانت كلاو كسو قدبي وحي نوبا هنا اني نستصنع مارينو او اه موضع العبرة قصة ده او دلوك اي نوغس عني كم ده سيدو اماري قطس حالة ده نوع كان قده او اسهسته دبدي الدولات كي كل الدواء والله وضع على عيدا اذو حق بدن oo dawlad weyn oo ajnabi soo wado dhaqaale burbur haya intaas oo ku kulansan ayuu qutus madaxnimada qabtay qutus wuxuu ku talagalay inuu jihaatamo oo wax iska dhiciyo laakiin jihaadku ma aha front kooda tago uuna qori la qaato wuxuu u baahan yahay siyaasa cadiima ka horreysa ولذلك هو الدرس كي يقول مهم سن ماشا تاني عن ربينا سفي عنه فهمتان قطس خطوات التغيير وحي علماء ذو كتل ما مان بو سميت هلا بو ينكي اسبدلك كو سياسة دي سي كواد وحكوب بنيي ودن كان ددك الدقاني نميدين كره وإلا هديك لتفرر رقصيين عدو اسكمي علين كران سواء كوح جهة تميس أمها تشوكتامي يتشوكت ودن كان مسلمين تا اي مصر هدي سياسيين تيدا اي عيد مديدا اي داد كيدو اي سحيان اي قدهود اي اي عليهين اي سدليان وان صوش اي اي مدحدو دين اي انتا اللايين انو انتا صنين او مضحي انقلاب كل انتي توران شاه عز الدين ايبك محل اي دا شجرة الدر محل اي دا چنن كي عيدن كا استيفارس الدين اقطاي وحا صنين او عيد دمر بوحين وشاقني إن دل أي متين نك ودن كعين كاسا حكم كيسا إساقو مركاسي ويل كيرا ما شكا انقلابي وقب صدي وحكو تلاتيرانا إنو دقال قلو أقوى دولة في العالم إنو سكدعيو تاسي وحي كيان ستي مركاس إنو السياسات كيسا ودن دي بقول نغضو أولا وحكا بلابا استقرار الوضع الداخلي ودن كقوديه سسيدي سياسة دي سلوسو بكراه wuxuu isugu yeeray wadanka uu maradiisi iyo qaadadiisi askariga ahayd iyo dadkiisi waayeelka ahaa iyo culimadiisi buu isugu yeeray waa wadanka wixii madax ahaa ee telinayay ayuu shir isugu yeeray dabatan qutus wuxuu kala waran kala hadlay qadiyada tan wuxuu ku yiri markuu soo ururiyay inni ma qasadtu illa an najtama'a ala qital tatar waxaan idin sheegayaa buu leeyay dadyowgiina kan madaxdiya waayeelkaahi wiilkan aan meesha ka riixay inqilaabay ee aan qabsaday dan kale kama lihi ilaa iyo inaynu u midowno tataarka inaan iska dhicinno mooyaane waxaanan ogahay buu leeyay dowladnimo inaan yaroo caruuri haystaa inaanay wax dhicin karaynin walidaalik haddaa ila midowdaan waynu ku midowno inaynu tataarka iska celinno
waxaan ballan idiin qaadayaa sultadu inay halkaa iga taallo oo ciddii idinka aad doontaan maamulka u dhiibataan. Yacnii Qudus wuxuu leeyahay anigu ma yihiin nin madaxnimo doonaya, waxaan ahayse nin raba inuu u taagan yahay inuu muslimiinta wax ka dhiciyo. maadaama ay qadiyadu caynkaa tahay, hadda waxaan u baahanay buu leeyahay inuu dagaalkaa gallo, maalintaynu guulaysannana cidday ummaddu u garataa oy madaxu noqoto. aqiimuu fi sulta man shi'tum. Qudus qataayaadkan culimmadu waxay leeyihiin muslimiinta ahi cadaalad iyo thiq ayaa lagu tuhmayaa, ma ahayn munaafiq munaawara siyaasiya inuu dadka ururiyo unuu ku dagaal galo kursiga ku xajista inuu yaalla ma ahayn. asbaabo badan oo taariikhiya culimmadu sharxaan daraaddeed, laakiin wakhtigoo yar waa ka gudbaya. waxaa kaloo macruufa qiyaadada dhabta ahi qaa'idka marmuuqa ee la yaqaano hoggaanka rasmiga ahi waa hoggaanka xaalaadka azimaadka ummadda ururin kara. yacnii wakhtiga dhibtu jirtiyo azimaadka, qofka macal azma ummad hoggaamin kara ururin kara waa qaa'ida dhaba. ninkani runtii sifaati alqiyaada oo dhaba buu wata. madaxdii iyo umaradii iyo culammadii iyo dadkii waayeelkaa wuxuu kula heshiiyey inuu meeshaa ka daadegayo ciddii la rabana loo doorto, se danta uu leeyahay ay tahay inuu tataar la dagaalamo. wuxuu kaloo dib ugu noqday dowladdiisii, wasaaradii iyo kuwii uu arkayay inaanay barnaamijkan xamili karin wuu casilay. waxaa ka mid ah ibnu binti lacaz, nin la odhan jiray oo ahaa wasiiradii shajaratu durr, gabadhii la odhan jiray ku dhowaa, wuxuu ku bedelay wasiir la yidhaahdo Zainuddin Yacquub ibnu Cabdirafiic. wuxuu ogolaaday raggii mamaaliki albaxriya ay ishayeen nin ka mid ah inuu ciidamada u daayo aanu ka bedelin. waa nin isagana la yidhaaha Farisiddiin Aqtay Assagiir Alkabiir, wakiil la dilay, waa isku magac, laakiin waa nin kale oo labaad. ninkaana wuxuu ogolaaday qiyaadadii ciidanka inuu hoggaamiyo bacd ru'uus alfitan, ama nimankii madaxda ahay inqilaabada wadooday qaybo ka midana wuu xidhay. qodob labaad buu sameeyey oo dagaalkan ugu diyaar garoobayo. qodobka labaad ee uu dagaalkan ugu diyaar garoobaya waxa weeyaan alcafwi alxaqiiqiy, inuu yidhaahdo ummaddu hayse saamaxdo. waa rag isdilay, siyaasad isku dilay, madax badan kala khaarajiyey, dhibi kala gaadhay, kala baxsaday, oo ciidanka Masar ragga ugu khibradda badan leh, ugu xoogga badan leh waxaa ka mid ahaa ciidankii uu sameeyey Najmuddin Ayuub ee almamaalik albaxriya la odhan jiray. ciidankaas janankii haystay waa kan la dilay. Qudus wuxuu ka tirsanyahay koox kale oo mucizey kooxdii uu sameeyey Cizaddiin Aybik. ciidankaasi raggiisii ninkii ugu khibradda badnaa baan odhan karnaa ee wakhtigaa noolaa Bebrs ninkii la odhan jiray wuu baxsaday, Dimashq buu tegey, Naasir Yuusuf buu la joogaa. qolyo badan oo ciidanka ka midi waa kuwii yaacay ee boqorkii cabaasiyiintu dhexdhexaadiyey ee la yidhi Ghaza iyo agagaarkeeda iyo meelaha Falastiin ha degaan, badh waddanka dhexdiisa iska joogaan, laakiin waa ragga ay ragga culloobeen ee aan waxba gacanta ku haynin. Qudus markaa wuxuu yidhi waxaan rabaa ciidankii mamaaliki albaxriya dhammaantii inuu dib u soo noqdaa. ciidankaasi inuu dib u soo noqdaa khatar wuxuu ku yahay kursiga Qudus. bale xaqiiqad taariikhiya haddaan sheego, iyagaa dilay akhirkii, Bebrs laftiisaa dilay iyo koox watay. laakiin Qudus inay khatar isaga iyo dowladdiisa iyo naftiisu gasho iyo in muslimku khatar galo, wuxuu qaatay intiisu khatar gasho oo muslimku uu badbaado. yacnii Qudus wuxuu u taagan yahay inuu mamaaliki albaxriya uu ka xoog batay uu sidaa kaga takhalluso oo kursiga kan haysto, laakiin ma iska dhicin karaa markaa dowladdii tataarka ahayd. wuxuu ka doorbiday in isaga kursigan uu khatar galo, bal ee uu aqbalay inuu kaba tanaasulo haddii ay muslimiintu isku raacday inuu tanaasulo. wuxuu aqbalay inuu tanaasulo isaga iyo kursigiisuba inay khatar galaan, laakiin faa'iidadu ay maxay tahay?
faa'iidadu ay tahay muslimku sidii uu guuleysan lahaa. Saa daraaddeed kafaa'adkii caskariga ahaa jananadii raggii ciidanka ka tirsanaa ayaa askartii mutamarisiinta ahayd qaadadii kuliyaati alxarbi ka soo baxday ay ishayeen ayuu idhi dhammaantiin dib u soo noqda, waa laydin cafiyey. waa niman khatara nimankaa u soo celiya, laakiin waa nimankii Luisa Taasic boqorkii Faransiiska iyo ciidankiisa 700 ee safiine u watay, waa nimankii ciidanka intay dabar gooyeen maca boqorka soo qabtay. Waa rag aan looga maarmin dagaalka Tataar. Saa daraaddeed kursiga khatar ha gala buu qaata. Alcafu cinda almaqdira bay culammadu yidhaahdaan waa ammaan. Isagoo kursiga fadhiya oo ka xoog batay ayuu aqbalay dhammaantood inay soo noqdaan. Waliba waxa uu garanayay nimanka kane waxay ku kala firdhadeen waxa la yidhaahdaa qaarkood salaajiqatu ruum bay u tageen, Turkiya qaar galeen, qaarkood Urdun boqorkii Kirk meesha la yidhaahda haystay bay u tageen, qaar Dimishq bay joogeen, wixiiba dib bay u soo noqdeen. bale madaxdoodii buu si fiican u soo dhaweeyey si uu dagaalka ugu diyaar garoobo. Alqaid Bebros, Ruknuddin Bebros, ninkii la odhan jiray oo isagu waa nin muslim ah, iimaan badanina ku jiro, dagaalyahana waayeel khabiir ku ah dagaalka ah, dagaaladii Qudus lagu xoreeyey raggii ka soo qayb galaya ee Najmuddin iyo waqtigii Qudus xoreynaya, waa jananadii ciidamada hogaaminayay, waa labadii janan ee Louis iyo ciidankiisii jabiyey, waa nin khabiira. Marka kana da'weyn Qudus iyo qolada tan oo dhan wuu u yeedhay. Weliba waa ninkii Dimishq Naasir Yuusuf markii ay ku soo socday hoolaakiyo ciidankiisii lahaa waraan dagaal galla yidhaahdeen waynu baxaynaa, markuu baxsadeen ayuu iskaga hadhay isagu, keligii ma waajihi karo, firdhadkii Falastiin buu isna iska galay. xaggana Masar raggiisii waa la laynaya way ishayaan, Masarna wuu ku soo dhiiran kari waayey. isagoo Falastiin dhex wareegaya ayuu Qudus fariin u diray, wuu leeyahay soo gal Masar adigoo sharfoon, waynu dagaal gelaynaa oo waxaynu iska celinaynaa Tataarka. Weliba markuu Masar yimi wuxuu ogolaaday iqtaac mantaqati Qalyubi iyo qurada tuulooyinka ku xigsa, waxaasoo dhan buu siiyey. wuxuu ka dhigay amiir min alumaraa, ninka ay ishayaane firdhadkii caynkaasi uu soo celiyey, amiir min alumaraa ilkibaar ayuu ka dhigay. Bibrisna waa nin waayeela dagaalyahana oo kafaa qitaaliya caskarinimo leh, waa nin dakaa leh, very intelligent ah, takhtiidaadka caskariga ragga looga dambeeya ka mid ah. waa nin hadduu yimaadana mamaaliki ilbaxri oo dhammay kusoo hiranayso, yacni waa janan laga dambeeyo. waa soo noqdaysna Qudus waxay u muuqataa inuu yahay nin ogol khatarta naftiisa. Marka koowaad, laba, had iyo goor dadka madaxda ahi ma jecla nin kaloo waddanka ama ummadda dhexdeeda magac iyo maamuusku leh inuu dhinaciisa taagnaado, waayo dadka madaxdii waxay jecel yihiin inuu alwaxiid noqdo ama urur yar ha haysto ama dowlad ha haysto ama kan ha haysto in laga garab hadlo ma jecla. waa afraad yar dadka aqbala in qaada ay ummadda ku dhex jirto aan isaga ahayn, waa dad yar. walaa urur islaamiya ha noqdaan, walaa urur kale ha noqdaan, madaxdu waxaad moodaa inay cadaadiyaan inay soo baxaan quwo kale. Qudus waa tiraaska aqbalay buu ka mid yahay markaasi dad la loolami kara ama magac iyo maamuus ummadda kule inay ka dhex muuqdaan. walidaalika ayuha alikhwa, waa inaad garataan qadaaya siyaasa maaha macquulaad qura, maaha anaa gar le iyo anaa xaq le iyo anaa caynka leh, waa qadaaya kabiira u baahan qofku inuu jawaano, hadduu ummad rabo inuu hogaamiyo ama wax bedelo, inuu dhul badan wax ka eegaabay u baahan tahay, inuu qiimeeyo shararka siduu u kala dooranayo, marbaan khayrba meesha ool inaad shar dooranaysaa, siduu shararka u kala dooranayo waayeel garan kara waa inuu noqdaa.
waa inuu noqdaa qof laa ballaadhan oo dadka cafii kara, baraa lay dilay ama baraana la dhacay ama baraa kooxdayada laga soo horjeestay ama baraa kooxdayada lacay ama baraa kooxdayada lala dagaalamay, dabeeta dadka la heshiin mayno, wax dad lagu hogaamiye maaha. Walidaalik Qudus wuxuu qaatay bulshadii muslimiinta ahayd ee Masar degereed iyo wixii raacaba bishaakilaadkooda kala gedisan iyagoo wata inuu mideeyo. Qudus marka kan haddana wuxuu baxay qadiyo saddexaad baa la yidhaahdaa oo ah asiyaasa alkharijiya. Siyaasa alkharijiya qayb waa muslimiin intii aan weli la qabsan Shaam oo kale nimankii ayuubiyiinta joogay, qaybna waa masiixiyiin imaaraadkaasi xeebaha ku taxan jooga. Ayuubiyiinta Shaam jooga waa nimankii locolka ahaa dowlal mamaaliik ee u arkayay Tawraan Shaahiya inay dileen ee intaasoo duulimaad ku soo qaaday, bale waxaynu ka warannay Qudus laftiisa inuu laba goor ku soo duulay Mughithaddiin cumarkii la odhan jiray oo laba jeer celiyey. Waxaynu hore uga soo warannay Cizaddiin Aybakii lagu soo duulay oo celiyey. Yacnii imaaraadka Shaam ka jira iyo Masar dagaal baa u dhexeeya, oo intaasoo goorba ayuubiyiintu soo duuleen iyagoo Masar ku duulaya. Laakiin Qudus wuxuu qaatay go'aan ah nimankaasi inuu heshiis la geli karo. Waa nimankii mamaaligtii baxrigii markay carartay dhammaantood soo dhaweeyey, ee weliba rabay inay kula soo dagaal galaan, dib ugu soo dagaal geliya meesha tan. Nimankan uu rabo inuu xidhiidhka la sameeyo waxaa ka mid ah Baqdaad markii la qabsaday, qaar baan xagga tataarka u duulinay Masar ku soo duulo ayuubiyiintan ka mid ah, iyadoo Baqdaad la haysto caasimada alkhilaafa alislaamiya, ayuu tataar ciidankuma saarin, wuxuu ciidankiisi ku soo saaray Masar inuu qabsaday iyo dowlata almamaaliik. waxaas oo dhibi iyadoo jirta ayuu Qudus wuxuu ka fakaray islaamkii waa kano saddexdii dowladood ugu waaweynaa Jabe waxaa hadhay Masar, sidee islaam loo badbaadin karaa? Maaha sidee kursigiisa loo badbaadin karaa? Taasi waxay keensanaysaa dad muslimiina oo cadow ku ah ama aan kula koox ahayn ama mararka qaarkood xagga gaalka u janjeedhay inuu isku dayo inuu ka soo jiito ama ka soo kaxeeyo ama ugu yaraan inuu muxaayidiin ka dhigo, muxaayidku wax weeyaan dhexdhexaad inuu ka dhigo oo isaga iyo tataarka isu daayaan. Caqliyaadka maanta noole waxay odhan lahaayeen iyagaa murtadiina ka bilow, saxiixa maaha. Ama caqliyaadka maanta jira waxay odhan lahaayeen gaalka ku xiga un ku bilow oo qoladan kristanka iyo meeshan ka bilow, tataarku wuxuu arkaa waxaan oo dhan khatar ka weyni inay jirto, ayuu Qudus u arkayaa. Saa daraaddeed mashkilaadku way u kala ratiban yihiin iyadoo acdaay u wada yihiin isaga. Qoladan kristanki waa u acdaa oo kuwa dagaalka hadda kala soo baxeen, ayuubiyiintan muslimiinta sheeganaya waa u acdaa oo kuwa intana goor ku soo duulay, tataarkuna waa u col oo intana guura ka soo guuray. Saddexda colba mar lama wada dagaalami karo. Si awgeed wuxuu ku talagalay tataarka inuu colnimadooda u daayo iska dhiciyo, kristanka inuu heshiis la galo oo ay nabadgelyo unisa siiyaan, kuwa muslimiinta wuxuu ka soo jiidan karo inuu ka soo jiito oo safkiisa ku soo biiro. Siyaasa alkharijiya saasuu ku binay. Dabeetana waraaq buu diray. Waraaqda koowaad wuxuu diray An-Nasir Yuusuf Dimashqkii haystay oo markaa ka ugu xoog buurana ayuubiyiinta. Waraaqda wuxuu ugu qorayaa niyo waxaan rabaa buu leeyahay Masar iyo Shaam inaynu midayno oo cadowga adiga kugu soo socday kugu soo horreeya aynu iska wada dhicinno. Waa intaan Dimashq la qabsan, Dimashq iyo Xalab buu ka talin jiray, intaan la qabsan cadowga inaan kula dhiciyaa baan rabaa, labada waddanna intaynu isku darna adigu madax ka noqo, laakiin gaalka aan la wada dagaalanno. Waraaqdu uu qoray wuxuu ugu qoray baa la yidhi وإن اخترتني خدمتك وإن اخترت قدمت ومن معي من العسكر نجدة لك على القادم عليك فإن كنت لا تأمن حضوري صيرت لك العساكر صحبة من تختار. حلي هداد أقبشه نائبا كونغنيا وكوش غينيا
dawladda adiga ku dhiibaya. Haddaad rabto anigoo ciidankayga wataan kuu imanaya halkaasi aan kaala difaac galaya, Masar sugi maayo inta la imanaye, Shaam baan ka dagaal galaya anigoo ciidanka wata. Haddaad aniga iga shakisantay buu yidhi, isku darso ciidankoo dhanna aan kuu soo diro, ciddaad adigu doonto madax uga dhigo. Ciidankii Masar joogay waan soo dirayaa, Shaam ha kuu yimaado, adiga ha ku difaacaan, weliba ciddaad doontana madax ka dhig buu leeyahay ciidankaasi oo kaxayso. Naasir ma aqbalin, midnimada wuu diiday, midow ma raba buu yidhi. Waabu isxambaboro, wuxuu yidhi anigaaba dagaalamaya, maxaan cid ula madoobaya. Laakiin kooxda dagaalanta ma ahayne markii Xalab la qabsaday ee isaga lagu soo dhawaadayna wuu cararay. Waataynu taariikhdiisa hore uga soo warranay siduu u ordayo kolba meel u gelayay, meel yaroo Jafar la yidhaahdo saxaara ah, in hoolaka ciidamadiisii intay ku qabteen hoolaka loo diray nasiib darra. Laakiin intii hoolaka lagu sii waday ayuu Qutus soo jebiyey ciidamadii Tataarka, firdhadkoodii baa isaga hoolaaku u tegey, hoolaakaa dib u soo celiyo, yidhi kari waa khaayin kuu shaqayn karaya, meeshii madax uga dhigo. Isagoo dib loo soo wado ayaa firdhadkii ciidanku jebiyey Qutus, firdhadkoodii Tataarka iyo cadhaysan ayaa cidla ka helay iyadoo madaxnimo loo soo wado, kuwaasaa dilo ka takhallusay isaga. Ayan kaanat, Naasir wuu diiday, dabeetana wuu cararay. Naasirkaasi isagu siyaasadda kuma guulaysan, shacabkiisii iyo ciidankiisiina ma difaacin. Aakhirkii markuu marayay ciidamadiisii qaybo ka midi markay soo gaadheen Ghazaya meelaha kan, iyagoo aanu isagu la socon bay u galeen, ayay Qutus u galeen. Saaxiibu Xamaa, Xamaa meesha la yidhahdo ninkii haystay Al-Amiir Mansuur, ayuu Qutus waraaq kale u diray uu yidhi waraan nimankaa la wada dagaalanno. Kaasi wuu soo aqbalay, waxba kama qaba buu yidhi. Mid saddexaad buu la xidhiidhay Al-Mughiith Cumar, waa Kark Urdun meel ka mida nin haystay, oo mar horena yidhi waan dagaalamayaa, laba jeerna ku soo duulay Masar, laba jeeroo horuu Masar ku soo duulay. Waa ninkaan idin lahaa markii la qabsaday Baqdaad buu isagu duulimaadka xagga ku waday, laba jeer buu. Kaasina wuxuu aqbalay, waan anigu adigana ku raaci maayo, Tataarkana raaci maayo, iska dhexdhexaad baan ahaanaya. Al-Ashraf Al-Ayyubi, kii la yidhaahday Ximis haystay, kaana waraaq buu u diray. Kaasina Qutus si toosi u soo diiday, isagu wuxuu yidhi anigu safka hoolaakan ku biiraya, dawladda xoogga weyn la dhankeeda ayaan raacaya. Al-Malik Saciid, mid la odhan jiray laqabka haystay Xasan ibnu Cabdilcasiis Baniyaas, ninkii xukumi jiray, kaasina wuxuu u galay isaguna jeeshi Tataar. Natiijadu waxay noqotay, Xamaa ninkii haystay diblomaasiyaddii Qutus uu aqbalo, isagu wuxuu yidhi waa kugu soo biiray. Kii Xalab iyo Dimashaq haystay isagu waa kii baxsadee jabay, laakiin isna ciidamadiisa wixii ka hadhaa iskaga cararay oo iyana ku biiray. Mughiith ninka la yidhaahdo, kaasina wuxuu yidhi anigu dhexdhexaad baan noqonayaa, adiga iyo iyaga toona raaci maayo. Labadan kalena waxay ku biireen safka, idan shan ayuubiyiina weeyaan, mid aqbalay, mid cararay oo ciidankiisii aqbaleen, mid yidhi dhexdhexaad baa noqonaya, iyo laba ku biiray xagga Tataarka ku biiray. Qutus marka kan wadcigii daakhiliga ha wuu dejiyey, oo dawlad raacsiisan culammadeedii, askarteedii bikulli ashkaaliha iyo bulshadeediiba buu samaystay. Hadafku wuu cad yahay oo labalaba kama aha, ee waa inuu wax iska dhiciyo.
mamaaligtii wuu cafiyey, way u soo galeen, ciidamadii nafsiyan bay u raaxaysteen, waayo ciidanku markuu isagu isku maqan yahay iyo markuu meel u wada jeedo waa kala nooc. Alcaduw alkhaariji wuu kala soocmay oo badhna tataarkay ku biireen, badhna isagay ku soo bireen, badhna xiyaadi bay noqdeen. Duwalkii yaraa ee saliibiyiinta iyaga waynu iman doonaa, yasuu ula dhaqmay. Intii uu wararkan waday, tataarkuna waa soo socdeen, Shaam oo dhan way soo liqeen marka, iyana markaa xuduudda Masar bay marayaan, Ghazay marayaan. Ghaza ayuu tataarkuna soo gaaray. Shacabka Masar waa shacab marka kan dhibaato badan oo dhaqaale soo martay. Tataarka iyo maxaa la dhahaa sumcaddiisidii cajiibka ahayd ay odhan jireen, haddaad maqasho ciidan tataar baa la jabiyay, rumaysan ayaa maahmaaha noqotay. Wixii oo dhammo mushkilada waa haysata. Wuxuu u baahan yahay markaa ummaddu intaanay dagaal gelin hammadeeda kor loo qaado, in la dagaal geliyo bulshada qaab macnawiya, in loo dagaal geliyo Masar. Laakiin iyada lafteeda, Doctor Raqib Sarjani wuxuu leeyahay laba qiimo oo fiican baa yaallay, laba value oo wanaagsan. Kow, madhab sunniya baa marka kan biyo dhigay, oo dee waqti yar ka hor Salaaxuddiin Al-Ayyubi ka hor dee dowla Al-Faatimiya Shiica Raafidiyiin oo aad u liita ayaa maamulaya waddanka, Salaaxuddiin Al-Ayyubi waa ka qabsaday. Marka kan culammadii muslimiintu ku soo keenay meesha, madhab sunniya si fiican u faafay. Mamaaligtana waxaynu ku naqaanay inay yihiin dad culammada qadariya, maadaama aynu nidhi tarbiyadoodii baa ahayd tarbiya diin iyo dad culammada qadariya. Rag waaweyn oo culammadii muslimiinta rumuusina waqtigan waa nool yihiin, waxaa ka mid ah sultaan alculamaa Al-Izz ibn Cabdisalaam. Al-Izz ibn Cabdisalaam oo marka kan 80 jiraa nool, waa 577-kii buu dhashaa filaya, waqtigan hadda dagaalka loo diyaar yahayna waa 688-kii. Al-Izz ibn Cabdisalaam markaa 180 sano meelahaasaa da'diisu maraysa. Waxaa jooga Al-Izz ibn Cabdisalaam oo ninkii ardaygiisi uu bixiyey, maxay sultaan alculamaa, ardaygiisi waa kuma, waa ibn daqiiq al-ciid, markaa waddanka culamaa joogta laga yaqaano. Al-Izz ibn Cabdisalaam ummaddu inaanay culamo towjiihise ka maarmin baan idin tusayaa, waxyaabaha guusha u keenana inay ka mid tahay bacda Allahi subxaanahu wa tacaala. Al-Izz ibn Cabdisalaam wuxuu ahaa caalim sunnada ku adag, isla markaa mujtahida, isla markaa wuxuu ahaabay dhahaa nin kulmistay bayna fatwa alcibaada walcaqiida walfatwa fi lumuuri siyaasiya walijtimaaciya. Nin mujtahida buu ahaabay dhahdaano culumta sharciga ee caqiida iyo sharci iyo cibaada iyo mucaamalaad la si fiican u yaqaana oo ka fatwooda. Dhanka kale marka loo eegana qadaayaadka siyaasiga nin basiiro dheer u leh oo mufti ku abu habay dhahdaan. Al-Izz ibn Cabdisalaam saynu u fahamno shaka kani qiimuhum bulshada waxa ku dhexleeyaan laba qiso idin tilmaamo. Kow, Ciise ibn Cabdisalaam Masar uma dhalan, reer Masar maaha, waa nin reer Dimashq ah. Dimashq buu ku koray, Dimashq buu wuxuu joogay khatiibka jimceed ahaa, qaadiga muslimiinta ahaa, muftiga dowladda ahaa. Laakiin Asaalix Ismaaciil Al-Ayyubi, nin la odhan jiro dowla Al-Ayyubiya ka tirsan, ayaa wuxuu qaatay go'aan ah Najmuddiin Ayyubigii Masar haystay mamaaligta ka horreeyay, ninkii mamaaligta sameeyay, inuu ku duulo. Dabeetana wuxuu aqbalay inuu taxaaluf samaysto qolo Kristana inuu ka haysto, isaga iyo gaaladu intay israacaan inay ku wada duulaan Masar. Bishart gaaladu maxay ku raacaysaa? Labada magaalo Sayda iyo Shaqiif la yidhaahdaan idin siinayaa buu leeyahay, labada magaalo idinku qaata hadday igula duushaan Masar. Waxaanan aqbalayaa hubkana in laydinka iibiyo,
hubka in laydinka iibiya macnay samaynaysa ma garanayo se u fahmi kartaan. Waqtigaa hore addowla alislaamiya baa sanaacaadka dunida hogaaminaysay, marka iyagay ahaayeen dadka hubka rasmiga ee fiican samayn jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaan kaloo ogolahay muslimiintu inay hubka idinka iibiso oo aynu ku wada duulo qoladaas. Alciz ibn cabdisalaam oo mufti dimishiqa ayaa wuxuu yidhi boqorku asaalix ibnu ismaaciil mulkigiisa shakhsiga ama habuu yidhi dhulka muslimiinta isagu bixi karo, waxaad leedaa la bixiyaaye dhulka muslimiintu boqoro waxaad adigu leedahay maaha buu yidhi. Sidaa awgeed ma asaxaysa buu yidhi waan bixiyeydu. Waa marka labaad buu yidhi muslim baa lagu duulayaa hubkaa laga iibinaya masiixiintuna laa yajuusu baycu silaax buu yidhi. Hubkaa in la iibiyaana ma bannaana si muslim loogu duulo inaad ka iibisaan hub, iyaduna ma bannaana buu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi qaadinimada waa lagaa casilay, muftinimada waa lagaa casilay, duruusta waa lagaa joojiyey, khudbaddana waa lagaa joojiyey, aamas wax dambe ma sheegi kartid. Markii wax walba laga casilay ayuu iskagaba tegey magaalada. Way xidheen, mudduu xidhnaa, xabsigii markii uu ka soo baxay oo wax walba loo diiday inuu iskaga tegey, Baytulmaqdis buu qabtay. Baytulmaqdis buu iskaga talagalay inuu halkiisaa wax ku dhigo oo wax akhriyo. Isagoo halkii jooga ayaa Ismaaciilkii Asaalix Ismaaciil Al-Ayuubi iyo qoladii Kristanka oo wada socoto duulimaadkii iyo Qudus soo maray shaakhiina wuxuu joogaa Baytulmaqdis. Dabeetana ninkani waa nin sumco iyo bulshada magac ku leh, weli wuxuu rabaa inuu muslaxdo sheekha. Nin buu u diray, wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa fariintaa gaadhsii. Nin baa u yimi sheekh iyo meeshiisa iska jooga, wuxuu ku yidhi sheekh, in wixii aad mansab haysato dhan lagugu soo celiyo, qaadinimadii iyo madaxnimadii iyo muftinimadii iyo khitaab wixii oo dhan inaad hesho iyo wasiyaada waliba dheeraadna lagugu daro, waxa kaa xiga uun inaad suldaanka u yaro cudur daaratid. Suldaanka u tago tan ka sir leh u yaro cudur daaro oo gacantuun ka dhunka buu dhibis intaa un samey suldaanka intaad u tagto salaam dhe khalaas, arrimuhu dhagdhag bay noqonayaan, wax waliba way dhammaanayaan. Alciz ibn cabdisalaam wuxuu ugu jawaabay wallaahi yaa miskiin maa ardaahu an yaqbila yadii fadlan an aqbila yadah yaa qoum antum fii waad wa ana fii waad walxamdu lilaahi aladii caafaani mima abtalaakum bihi. Wuxuu ku yidhi miskiin yahow, inuu aniga gacantayda dhunkada raalli kama ihi, tiisa daa inaad dhunkadee ad waxaad leedahay kaalay boqorka soo dhukee isagu inuu yimaado aniga dhunkado maan rabo buu ku yidhi. Ee waxaan kuu sheegayaa buu yidhi idinna dhan baa u socotaan, anna dhan kalaan u socdaa, isku webi ma haysanna buu leeyahy, isku dooxo, isku wadda ma hayno, idinkuna waddaa haysaan, aniguna wadda kale ayaan haystaaye, ilaahay baan mahadinayaa waxa idinkaa uu idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay. Dee adduun baa aakhira siisateene, ilaahay intuu idin waxaa idinku idinka idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay baan waxay dhahaan marka lagu xidho. Dabeetana isagoo khaymad yaroo kanu boqor ku jira dhinaceedaa ku xidhan oo qur-aan akhrisanaya bay dhaahdeen baa waxa u soo galay saliibiyiintii baa waxay u yimaadeen Ismaaciilkii iyagoo la hadlayo yidhi qur-aanka baxaya ma maqlaysaan. Markaasay dhaahdeen haa, wuxuu yidhi waa muslimiinta wadaadkii ugu weynaa ayaa halka igu xidhan, waxaanan u xidhay arrimihiinu diiday, yacnii waa uun irhaabigii ugu weynaana waanu haynaa dowlka reer galbeed, marka la kii ugu weynaana xabsigu igu jiraa weeyaan qoladaas. Marka wuxuu leeyahy kii ugu weynaana halkuu joogaa oo wuu ii xidhan yahay. Laakiin qoladan masiixiyiinta waa qaar ka caqli badan ba ninka kan, waxay ku yidhaahdeen annaga hadduu ahaan lahaa qisaskayga ugu weyn cagihiisa intaanu maydhnabaanu biyihiisa cabbi lahayn bay dhaahdeen inaanu xidhna daaye. Dadka bar ninkii cilmiga u hayaa dad xidhatay, annagu maanan xidhanneen bay dhaahdeen, ka noogu weyn intaanu addimadiisa maydhno ayaanu cabbi lahayn. Nasiib wanaagse waataynu dhihi Najmuddiin Ayuub markaynu ka soo sheekaynaynay qoladan wada socoto dhan intuu jabiyey buu Baytulmaqdis xoreeyey 640 kii waynagii soo sheegnay in la xoreeyey Baytulmaqdis.
meesha dadkii lagu xoreeyey buu ka mid ahaa sheekhu marka wuu kaxeeyey Najmuddiin Ayuub baa kaxeeyey oo geeyey Masar. Masar baa laga dhigay muftigii iyo qaadigii iyo wixii oo dhan. Laakiin sheekhu markuu Masar yimi ayuu wuxuu yimi niman mamaalika oo umara oo dadka xukumo oo caynkan oo uu boqorku leeyahay. Dabeetana haddana sheekhu Masar buu fatwa kale ka soo saaray ah nimankan beecooda iyo maamulkooda toona laa yajuus ma bannaana buu yidhi. Oo sheekh maxaa dhacay? Waa addoomo buu yidhi cidima xorayn. مناصب العليا للدولة الإسلامية حرنما وشرطية بيعودنا ما صحوا ولي واضوا مبويد إنما كان وحبك ما صعدان دولة دردن أو ملكة تلين سو شيخ يمي لكن فتوى دي سيهدنا وحي تاقنت هاي وحينا كان سيدان وما صعده والله عراض إلى حدا يسكو ديانين الدلال متكمدة أمو الرديو قوة ويناي قولادة تنباو صوق علي isagoo rabay inuu dilo safety sita la yidhi albaabku ku garaacay sheekha inaanu dhalay baa u yimi wuxuu dhahay baa hebelo safety sita marka uu garanayaa dee mamaligtu radhi goo la fududa waa hebelo naibki oo safety sina sita hubaysan wuxuu ku yidhi wariya aabbaha in ilaahay dartii loo dilo wuu ka liitaaye ka fur albaabka soo daabu ku yidhi yani hadday shahaada fi sabiilillaah aanu dhimanayo waxaas dhib maaha buu yidhi soo da wuu soo galay markuu u soo galay sheekhu buu haddana dib u baqa sheekh maxaad saar noogu samaysa warka luu bilaaba sheekhuna wuxuu istaagay halkiisii haddaad rabtaan saasuma la yeelaya boqorkii bay gaadhay boqorkiina wuu cadhooda sheekhii uu Baytulquds isagoo maxbuuska kaa ka soo daayay caynkaasa haddana fataawidan bixinaya boqorka laftiisii uu ka cadhooda markii la cadhooday عز الدين بن عبد السلام وحكى لما الصمينين وحيد عين كاما الطيها خلاص قاد إن ماذا إيا مفت إن ماذا إيا ما ملك إيا وحي نور دنقاطة مرة دان لأو قولين مبادئ دينا انتا شاقين اي فافتو وان اسكت تقيا دمير او هستيبو فولي خير كيسينا دمير كالو ساري مقالة دانا وسكا بحتولو وسكا بح وذاتكو أدون لبا دمير بكوتا لكن مصر أنا ما كده وطبقا غضي العزي بن عبد السلام قال هذا دوك بحبا ليديا شوقيا تجارتي علماء دي دادكي وحبا والله دبقا لي بقر كيبا ورلو قيا وحلا يدي مقال دي وقل قلنتي شيخي نسفر يعني علماء دادكو علماء دا دوي قيميني ينا أكتي دا علماء دا مقع كل هاي ولذلك باو شيخ وحمد دلين وحمام ماقين وحبك لما الصبعينين مجرد وانو يسعزلي وانو يسكتكي لكن مقالتي دم ميت بعد بقى شيء بقركي وحو أركي إن قضية دي سواء خطر كشرته السنو كده بتجي بقركي بو وحو تجي العز بن عبد السلام بلو تجي شخص صار نقبا ليدي وحو صار نقن ما يفت وضع سوء فلسان مو يعني ومحا سيلو فلنيا نمان كروا الضومه ولا إيبنيا سوقا جينيا ولا إيبنيا مرك اللي إيبي يرجع يفسدها حريان مرك حروبان هدي دونيان ما ملو ديبا مرك عادوه هم ده حكده قوم وهم ده حد الدولة دو إيبنيا هل كاسو تاجي يسقو أنا وني ما كام ده حدا وين إيبنيا بولي هدي هذا قبل السيد أنا وصان غني هدي كلنا وصاد ورني سبالة دي لعكتو ده لعكتو ده بيت المال كان كوش بيا بولوان إيبنيا دبتنا مسلمين تاكو بحنا يا إن دان هو ده جود وحين نقطة الدولة دوينا خلخل قشه إياين لأقبله فتوى ده العز بن عبد السلام وحل يدوى الله أقبله وصان نقطة ما ده حد يوم مرضي بو يرم كل بمد بوسوتا يا قدنا يا دبيتنا قيمة الله شاقا وقالي يا انت سين ما يبو يراه ده دون كن دولة ده له قيمة قالي يكويبي لعكتي وكويبيينا خدمات المسلمين تو كبحي محان وشيغ يا قصدة العزي بن عبد السلام واحنا بينا ندين تلمامه دولة دو قرماها واحد قال قلي يا عيدة ما قرماها واحد قال قلي وحويان ومدري وحيه ستا الرسيد ضد شعب كودة هدي وحوش يغاني شعب كو أقبل إياه وان مامو ليا أسكر كو حدنين ولذلك مركي تتارك قد يدي سيسور دواتي دولة دينا نن صالح وقبصدو قطس ليلة هذا قطس قطس نقو آنك أو قاتين الدقال قلو
سياسة الخارجية هي داخلية بأونن كجوليستين نقضي إلى حد ما عيد مديسي وحيسي أردن أرور صدي المسلمين تي دبده شوكتي وحي وله شيء كريا أقبل أردن وله شيء وحي قال هذا راعي يري توس قال هذا الراعين وحلو بهاي الشعب كان إلا ديرجل يو أي دقال قلان شعبك مصرنا وقتك كان دي دقال دي فرونت غارو دي كريستان كابي كوتشيرين دقال دي كروسيدسكا مركا وشعب قيمة الجهاد أنا ولي أكتو دا قرد منين الجهاد في سبيل الله وشعب ولي وأكتو دا كنو ليهي قضية دو هالك أمركا مرايسو وإن لأن شعب كي مصرنا والله خطبة ديهي وعلمة دي والله هذا الشيء ومدي والي دقال قليهي أيهو لك وراق صادر وراق دو حيوسو دي بي أفرنين oo tataarkii kamid ah dabeytana nimankii rususha ahaa magaalada qaahira soo galay waraaq bay u keenayn qutus waraaqda maxaa ku qoran bismi ilahi samaa alwaajibu haqqu alladhi malakana arda wa salatana ala khalqi alladhi ya'lamu bihi almalik almudaffar alladhi huwa min jinsi almamalik صاحب مصر وأعمالها وصائر أمرائها وجندها وكتابها وعمالها وبادها وحاضرها أن جند الله في أرضه وهو لك شجرية أن جند الله في أرضه خلقنا من سخطه وسلطنا على من حل به غيده فلكم بجميع الأمصار معتبر وعن عزمنا مزدجر فاتعذوا بغيركم وسلموا إلينا أمركم قبل أن ينكشف الغطاء ويعود عليكم الخطأ فنحن ما نرحم من بكى ولا نرق لمن اشتكى فتحنا البلاد وطهرنا الأرض من الفساد فعليكم بالهرب وعلينا بالطلب فأي أرض تأويكم وأي بلاد تحميكم رسالة التنوير رسالة دير هناك وحلي مقع إلها عرك له أي واجب كطاعة دي ستهايبا كوب فرفرطي أي دول كي مكان سيي أي خلق كي سيوصل لدي بغر يهو بيدي ميشة جوغا أي ولي بقى الضوامها كم دي من جنس الممالي كتر سنة أي مصر يهي انت ودى دو حكومة وحاد اكتهي بيدي أنقو إنا ننعي أسكرتي إلهي عرض إلهي بانا لقى أبوري وحي رب النعنى وانا لغو صلي ذا وحان دول سوى بابي إي باكو غفلان عبر قادة شو إيدتك كالكو عبر قادة بولي ومحيّل أمر كينا نو ديب انتان عيبتي نموغن وقف كينا يدن كدعين أنه كو يو من حريصنه كو أشتكو ذا وما قلبي دبعنه دول كوانو فرن فساد كان وانو كترترن واجب إذنك أورد با إذنك أبويده أنك أنا إريشان وقه إن إذنك يا عدان وواجب كي نبولي أننا إذن عيما ديا وواجب كي سارا للك إذن هين كره حقا سيفت إذا كجلي كرتان قعنت يدا لغم بحصده فردها يغا لغم ديريو سيفت يدا واسد الدنبك ورمها يغو وأكو وحشها قلبي هذا يدو وسيدة بورها ترى هذا يدو وسيدة عيدة قل عادي يحصوني يعني ما الله قال وإحنا جماعة لسه عيدا لا سما يستوى وإحنا جماعة أنفعان بريدي إننا لو ما أقبله ويبوي الحارنتا عنتين وصلانتين علسان بديدين ودارتا بينسين وعقوق الوالدين كايدن كنت ربطي وعسيان كايدن كبضن كب شارس بولي ذلنم إيا مهانة مركزو قرآن نكو صغري مالك استا أديب منافقة شوغة كوان وحو صغري يا أفغان عربادة عين كان صغري وأدبا منافقين وتطار كترسان قرآن بيسو استدلاني يعني ليس ورغطه لك وحكو قرآن فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تعملون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون هلك سقرية
مانت ابو لي عذابك وح دليه ايا ليدين وحا عمل سميسين دراديد كو ظلمي سميا ماشي ونقن دونا وقرن دونا بولي ولكن وحليه وقد ثبت ان نحن الكفر وانتم الفجر بولي واسوغت بولي انغو انو غالناي ادينينا فاجرين تهين وقد سلطنا عليكم من بيده الامور لكن وحنا وحنا وكيني تحامي بولي الله غعنتي سو وخ وليبا كو جيران تيرا بدني دونو انغا اكتيغا وا وخ ير بولي شرفتي ننا اكتيغا وا ذليل نمو ما لملوككم علينا بغير المذ دل النمو وحانا هين بولي ان بقرتويو ينكي نو هيا ما جيرتو وراقدا و خو كو غبا غبي فلا تطيل الخطاب واسرعوا رد الجواب وركره هيغو بدينينا جوابتنا دخصو صودرا ور يرو كوبن او ويس ديبناي انه صودرا ده واخ كلا لدين كما سوغي ويهان ساسو هولاك صوقرا والرساله ان دبلوماسيه دا قونن دولكو marke wada hadlayaan walaw dha'if yakarad la hadlaysa nooc min ma il wajhi bay u dhowraan oo sida de askartu ama dadka suuq wada hadla loolama hadlo qofka dawlad maamula walaw dha'if iska yeeway dadka arkay dawlada yar yar oo intay dawlada waaweyn u tagalayda danaha labada dawladood baan ka wada hadalaya sidii mustaqbalka loo horumarin lahaa waa luqad diblomaasiya qofka ma il wajhi baa loo ilaaliya laakiin holaakad hatta taasi kuma jirto risaaladiisu wax weeyaan waa dagaal waxana weeyaan isdhiiba idinku aan wax shardi ku xidhin wuxuu isugu yeeray markaa قطس قادتي يا امرادي يا وزردي سيبو سوغي ياري وعيد عيد ما قردر ما ينغو سو سوقدا عيد ان قردر ان ور نغا نوقدا عيد كوما قنعيس بو يري ور نغا نوقدا كوما قنعان اي وا لا قصبا اني كان نوقدان اني غا وحي اوغو موقتا بولين ان وحسكا دحينو وخيار صعب اكبر دوله سدح دولدودو واوين او مسلمين سو لقدي من تركستان الشرقيه تشاينا لغا سو بلابو مسلم كي جوغي الى اي غزاي مريان فلسطين انت كدخله وخي مسلم جوغي وي كسو تخلصين حق ششه وانا منكي كتخلصي تشاينا اي كوريا اي واحد دول 12 دولدودو يرير ميشا كو تخن ايش يو دميت سو لقين ciidanka inta laagin lagu hortago khiyaarka ay la qaata khiyaar fudud maaha waya dawlad Korea ila Poland bay ka talyaan inta u dhaxaysa marka kan Korea ila Poland inta u dhaxaysa ka talyaan wa dawlad ka hubadan ka sumcad weyn ciidankeedu sumcad badan haysto ciidamo waaweyn oo muslimiina oo dawlad al-Khwarizmiya iyo أرمينيا يا كورتشيا ما تشورشيا يا الدولة العباسية يا يوروب يا الشام وحاصر ما يلقين قطس لكن وحليه هي بحر ربعين أن تقال الله قادة دي عيد ما دي نقنع يد قال كنا ما فضوضة لكن محو استعماله وحيد هذا لما طريق استعماله كو وحيد وريا وما دحني عيد الله هذا إياه وروان تقال الله يا بودي وان دغالمايا marka aan idin leeyahayna ciidama diri maayo ana ulqi tatara bi nafsi ana tatarka naftayda kala hortagaya ma aha dawlad iyo ciidan iyo wax diri maayo buuleeyay ee anigoo askari ah oo dagaalamaya ayaan frontka tagaya waa wadi kare iyo nin madaxeed ee madaxweynaha wadanka inuu ciidamada ilaado dagaal taga laakiin wuxuu leeyahay dadku rabaa inuu qancaan dantu rabo inuu dantu doonayo rabaa inuu dadka ku qanciyo wuxuu leeyahay waan dagaalamaya qaaidkuna haduu umada ka horeeyo umadu way daba socota saxaabada maxaa geesinimada baray nabi maxamed kaleyhi salaatu wasalaam madiina habeen qayla yeedh dabtana nabiga uu soo horbooday abu talha faras uu leeyay ayuu dhufsaday farasku koorayo waxba ma wato waa leedo ma sugin inta wax la saarayo wuu baxay nabigu kaleyhi salaatu wasalaam
intii dadku isu soo baxbaxayeen ayuu soo noqday nebi maxamed isagoo le lan turaacu lan turaacu, waxbaha cabsanina. Yacnii anaa ka warkeenay meeshii dhibtu ka jirtay, waa qaa'id al-umma isagu ka warkeenaya halka dhibtu ka jirto, oo saxaabadiisii geesiyaada ahaa buu u soo noqday isagoo faraska wata. Markaasi wuxuu ku leeyahay lan turaacu lan turaacu laqad wajadtuhu baxra, waa xadiidkii Bukhaari. Faraskan Abu Talxana waxaa sida xadiidka Ibnu Maaja tilmaamaya waxaa lagu yara tilmaami jiray inuu faras gaabiye yahay. Nebigu wuxuu yidhi waa bad kari orodka. Waxay yidhaahdaan maantaa kadib lama qaba nin faraska laftiisana, faras dheereeya alla ka dhiga. Si kastaba ha noqotee, qaa'idku hadduu ka horeeyo ummadda oo waxaan uu sheegayo isagu ficiliyan u samaynayo, ummaddu way daba gashaa. Walidaalik buu Caliy ibn Abi Taalib, oo geesiyadii muslimiinta ugu weynaa, baa wuxuu lahaa marka dagaalku adkaado nebigaanu ku gaban jirnay buu leeyahay. Waxaynu naqaana ghazwatu Xunayn, markii la jabay la cararay, nebi maxamed intuu ku dhawaaqay buu lahaa ana nebiy ana ibnu cabdilmutalib laa kadib, iyadoo saxaabadiisii jabtay oo ay hayda hadduu saxaabadu jabto inaad yara dhuumato ama uun si uun samayso, ayuu nebi maxamed qaylinayaa weliyo leeya anigu waxaan ahay nebigii alla soo diray in cabdilmutalib baan aho been maaha, buu nebi maxamed leeyay calayhi salaatu wasalaam. Qutus wuxuu rabaa markaa atarbiya bilqudwa, jananadiisa iyo ciidamadiisa inuu tusiyo inay shahaadadu wax la doonto tahay, inaanay noloshu wax la ysku adkeeya ahayn markay u baahan tahay inuu qofka muslimkii horumaro. Walidaalik buu wuxuu ku yidhi waan dagaal gelayaa, waa markii koowaad. Shay labaad buu u sheegay oo wuu wacdiyey, wuxuu yidhi yaa umaraa ilmuslimiin lakum zamaanun ta'kuluuna min bayti ilmaal wa antum lilghuzaati kaarihuun, war madaxdii muslimiinta war in badan baa xoolihii dowladda muslimiinta cunayseen buu leeyahay, maantana dagaalkaa soo nacnacaysaa, anigu waan baxayaa ee ninkii raba inuu dagaalamo uu iraac, ninkii aan rabinowna waan ku fasaxaya iska hadh buu leeyahay. Laakiin waxaad ogsoonaataa dembigaaga iyo dembiga dumarka muslimiinta iyo ummadda muslimiinta inay adiga luqunta adatay ninka hadhayo. Khudbadaasi uu jeediyey, khudbadiisu waa laba shay. Shay waxa weeyaan anaa dagaal gelaya, shayga labaadna waxa weeyaan idinma qasbayo, wixii raba inay dagaalamaan oo raaca jihaadka laysuma qasbo. Nebi maxamed ma raba munaafiqiinta ma qasbin, bale intuu baxaaba iska hadhaan, hadhowna waliya bille maraana way cudur dartaana wuu ka aqbala, bale isagoo sii socda kolba nin ka daba yimaadaa, markaasaa la yidhaahdaa nin baa soo socda, ilaahu hebel ka dhig buu yidhaahdaa. Yacni danka ma lahayn munaafiqiintu inay hadhaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamay hadday idinla baxaan laa udacu khilaalakum, ilaahay wuxuu tilmaamay hadday idin raacaan munaafiqiintu inay un fasaad idinku kordhinayaan iyo mashkilad, yacni wax wanaaga idin haynin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadkiisu ma ahayn mid dadka la qasbo, la yidhaha qasab ku dagaalama iyo raaf dad askar lagu qaadaa ma jihaatamaan. Walidaalik khudbad isagoo ooyayuu wuxuu ugu gabagabeeyey baa la yidhaahdaa yaa umaraa ilmuslimiin man lilislaami in lam nakun naxnu, madaxdii dowladda muslimiinta ahay yaa islaamka uu halgamaya ama difaacaya haddaynan inagu difaacin buu leeyahay. Kelmaddaasi madaxdiisii way ka oohisay, waxaanay qaateen go'aanka inay la dagaal galaan. Qutus wuxuu isku dayey inay arrintu ka noqnoqosho yeelanin, wuxuu u yeedhay afartii ninay warqadda siday, dabeetana afartaba madaxuu ka jaray, dabeetana madaxiyadoodii buu albaab ka mid albaabka Qaahira suray. Culammada qaar waxay yidhaahdaan malaa'ig Qudus mas'alada muu asiibin, waayo cinda almuslimiin rususha lama dilo, dadka ergada ee lasoo diro lama dilo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxay laba nin, ibnu Nawaaxa iyo ibnu Uthaal, laba nin oo la odhan jiro Musaylamat ilkadaab soo dirtay, Musaylama nebi baan ahay buu leeyahay, dabeetana nebi Maxamed buu soo diray laba ergey. Labadii ergey baa nebiga u yimi, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam atashhadaani annii rasuulullah, war ma qiraysaan inaan ilaahay rasuulkiisii ahay,
وحين أن نشهد أن مسيلمة رسول الله نبي محمد وهرت أجي وحن نقر إن أبينا مسيلمة إنه إلهي رسول كسي مسيلمة إنه إلهي رسول كسي ما نقر إنه نبي وحقول عليه الصلاة والسلام آمنت بالله ورسوله أنا قال رميي إلهي رسول كسيبة هدان عدي ليه هدان رسول إرجع الله صادره هدان دليه وارد دليل لهابو نبي محمد كويل عليه الصلاة والسلام أخت يضا إرجع اللي مدي لهابو نبي قولي قطص لكن مهما كان اجتهادك سك استباه الله مره أفرتيبه أنتو دلي أيو الباب هذا صري مركا كان قطص مشكلة دق وجوهنا هي ستوح ويان ومشكلة اقتصادية وايو ciidan ballaaran oo la dagaal geeyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale xoogan isaguna meesha gabigeedaba waqti yar buu saaran yahay qutus maca intu dagaalka galay maca intu guuleystay maca wuxuu dhan sanad ma gaadho sanad waxa laabu ku dhinta marka qutus madaxba wuxuu yahay dhowr bilood wadankeena azma iqtisaadiyana waa ka jirtaa fitan baa ka jiray mashaakil baa ka jiray تجاردي مسلمين تقود هم بويستك تواكن تطارك وبرق يوحي وردن قبصدي أزمر دقالي دو حوقا ما كتشرته سي لو دقال قلين يا مرك صدح بلودنا مدح بوي خزنة دي دولة دانا دقالك ومتشره وحي سوقي يا علماء دي يا داتي علماء دا مركا وحوكا ربائنو يلاهدو وحان رباه ضريبة تاكس عصب إن دتك لقى قاضو أن دتك كود قال قليه عشور هلا قاضي بولي زكدي يوحي كم في الله مركع عشور هلا قاضو دتك وحسته سي عيدك الله هو بيقول له دقال قليه لكن هلك واحد شو قال إن عالم ومفتية وأنقل الله عمر ابن عبد السلام لا يداه ابن عبد السلام وحيري هدي عدو دولك مسلمين تكسو دولو وحواجب كوا مسلمين تردمين إلا دقاء اللمان وانا بنان تهي رعية دي الشعب كإن لقا قادو واحد دقال كاللقو قالو وكبضان الزكوات كي يوحي لكن بشرط بويري هنتي ويدين ما يلا شرط له بيت المال كخزانة دا الدولة دا وينان شلمكو هارين بويري دولة دولة عك هاي ستددك وحلقا قادو بسعنا سبويري خزنة الدولة كو وين أشيلن كو هادين مركا لباد بويد نمان كينان أمرا دي مدح دا أنه والبردول كي يتولوين كدن لو قوي هوب كي يدهب كي يقلب كي هستا إذن نو وين أدتك الله من نقطانا وحبايد كو هادين هدي مدح دا الدولة دو هنتي دي دا كانتو خزنة الدولة دا وحكو چرانا لكينو مركا سان فتوان يابولي إن دتك رحوالا لغا قادو يانا وفتوى كلوا أدك oo maradii hadda lagu soo qanciyay war dagaal gala xoolo waxa idu ka haysteena geeshka siya iyada lafteedu ma fududa laakiin al-Izz ibn Abd Salam go'aankiisu waa ka wa haram buulay shacabka xoolahooda la qaato iyadoo aanay idinku aydan la simanin deen nabi Muhammadna alayhi salatu wasalam hadithki sahih muslim ka wuxuu ku tilmaamaya fa walladhi bi yadi laqad taaba tawba law taabaha saahibu maksin laghufira lahu gabadhii zinaysatay ee la rajmiyay ayuu nabi maxamed wuxuu leeyahay waxay toobad keentay toobad haduu toobad keenay ka cashuurta qaaday ilaahay dambigiisa u dhaafi lahaa muhsinada la dilay toobadeedii waxa laga dhigay toobad xataa loogu dambi dhaafaya maxay kan dadka xoolahooda baada ku qaada yaani xoolahooda baada lagu qaada kaana ma ay ka weyn tahay maxay warku markuu halka marayo ayuu qutus wuxuu yidhi fatwada sheekha waa aqbal ana ugu horeeya faraska iyo seefta mooyaana wixii aan hanti leeyo dhan waan ka dhaadhacay buu yidhi oo ka daadegay waxaan hanti wato waxaan aqbalay in ciidamada lagu wareejiyo mar haddii dee madaxweynihii wuxuu haystay wareejinayo waxay noqotay umarada iyo dadkii kalena inay aqbalaan waxay haystaan inuu wareejiyo العز من عبد السلام نوح فتواضي دقالك وحيوب هنيا هنتيا مركان لبحيه مصر نشيخ دوا دوا صعطا مركا
مشكلتي دقالها أنا وحي أم وغطائي اللي حل لي حل كيدي لها لي عيدا كي ولا دياري ولا دقاقي وحسي مركا أيانا مشكلة دا وحقاتي قوان إن أنا مصر قده هيدا كسوكين وهي وحلي عيدا كو هدو مصر شابو ميل دنبو اسكو ورورسان كرامتشلو مركا وينا كهر تقابولة يوردن كي تشوغان وغطاقا لكن حقنا يتشوغان مركو تقانا وحو صور دافي دولة يري ربضان ومسيحيين أو كبقي إنا يما ودن كي ويدارتان دقال أما إساقا باي حقا دمكا قرفتان انتي هشيس لقالان تطارك ما العمل إذن ما يقو كبلابا كوا كانوا وددوا بنايستا هدو وددوا بنايستا كوا كبلابنا تطارك وبغلال كنا أسكرا هستا وحو قاديا إساقا ناوعي يدما شبسيتا ودقا الله سوقا لو يرنبقبا iyadoo awalba laga xoog badnaa hadana ciidankiyo soo dagaalamay inuu tataar gaarana waa dhib badantay wuxuu qaatay aqliyada inuu kuwa tahyid al-a'da yani nabi muhammad alayhi salatu wa salaam marku dagaalada galayay mu orangaalo dhanba la dagaalamaya laakiin wuxuu go'aansaday inuu quraysh la dagaalamo oo iyaga dagaalka ku bilaabay dadka inta kale inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah yahuud saddexdi qabiil bad heshiis buu nabi maxamed la galay alayhi salaatu wasalaam qabaail kaloo badan oo carbeed heshiis buu la galay qurayshna dagaal bay isku wadeen siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda gaalow cirkiyo dhulkaba isaga kaalay anaa kuu babac dhigaye maaha siyaasa islaamiya نبي محمد عليه الصلاة والسلام حسكو دينو قالك على قيبيو أي موقع الدراسي سو تاريخ الإسلام كم دور رسمي أنا وحد أركيسا فلسفات كارينا استعماليين رقي قولها تاريخي قا إسلام كوسو هوي قطس قام بوقاطي مركا يدو سليبيين تايس هيان يدو دقال كي تدباد أي مريان يدو أي كخة ترسيين تطارك وايا يدو استيطان بي ودنين يدو كدقان بي ربين way kristaanayaan oo mabaadi' bay wadeen qolada tani xoolaha iyo dadka way dhacayaan ama waa leeynayaan iyagu diin iyo mabaadi' toona may wadeen de xadaraba may wadeen inda qoladan eeshiya ka timi tatarka ah laakiin waxa khatar sanaa marka kan qoladan salibiyiinta ah waqtiga kan laakiin wuxuu arkay inaanay waqtiga kan haduu heshiis iyo nabad helayay inuu heshiis iyo nabad qaato قطس مركا وحو ودري عكا ايا وغو حوق بدن امارات كساليبيغا عكو ودري وعكا حيفا صيدا صور بيروت لاذقية انطاكية وحاصر لما دول كريستنا وما يشكو تحانينا ودول كريستنا حتى صلاح الدين الايوبي وودي كروايين وفرطه وحو ودري مركاسي رسل uleeyahay caka waxaan idinka rabaa inaynu heshiino akhiiran markii muddo la wada hadlay waa la heshiiyey waxay ku heshiiyeen wuxuu ku talagalay intaanay tataarka la heshiin inuu isagu la heshiiyo waxay ku heshiiyeen inay hudna wada galaan 10 sannadood inaan wax dagaali dhex marin labadooda kooxood dhulkaygii waan ka imiyey wixii ciidanka uu u baahdo ee raashinka iyo wixii la mid ah inaan wax kala iibsanno dad nabad wax kala gadanaya noqono abaalmarin haddaan intaa ay gashaan idinkana waxaan idiin samayn doonaa haddaan tataarka jabiyo fardaha tataarka khatarta ah taqaani ma wax idinka siinaya buu ilo idinka iibinaya kuwaasaanana wax idinka iibinaya haddaa idinkuna heshiis kari la gashaan waa heshiis tabadul ilmasaalix cakana waa meel aada u qalcada xasiina leh way aqbaleen heshiiskaasuu la galay wuxuu bilaabay markaasi inuu ciidankiisii soo dhaqaajiyo ciidankii markii ay caddaatay inuu soo dhaqaajinayo dee kolley dad ama niyad jilicsan amaan dagaalka jeclayn waxbaa jira askartii wax ka midii waxbaa baxsaday oo markan dagaalka baxsaday qaar baa orodkii xijaas galay qaar baa yaman galay qaar baa maqrib alcarabi u cararay laakiin dadka wixii ku qancay inay dagaalamaan kuwa kani wuxun bay ka mid ahayeen kuwii ilaahay lahaa low kharajuu fiikum maa zaadukum ilaa khabaala walaa awdacuu khilaalakum yabguunakum lfitna
وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. عيدما دا وحي أقبلي يا شعبك وحي دقال أقبلي يا دتك مسلمين تردن بالسوكي حيي فلسطين سيناي ميل كتالة وصالحية اللي دهدون ميل بنانة أي عيدما دي ماليها عساكرت يا كليات كي لغوتة ببري يا وحي ودار مركي لغا كينا هل كاسو يسوقو دا كينا مركا كان وحي مريسا وأوائل الشعبان أوائل الشعبان وحي نوغنا هاي صفر بالغ بصدي محي بغداد عاصمة المسلمين دمشقنا ربيع الأول بالغ بصدي هدنا شعبان بالشوغة شعبان بومركا وحو كان صدي ووقت تشولاي كوبيغان وكوليلا سيناي وكوليلا وقتي حقاقة وقتي كوليل كا يصحارة هاسي أقبلينو كطلابية عيد مديس وكسو طلابين طريقة عصب oo marka kan aan lagu aqoonin dagaalka boo isticmaalay wuxuu isticmaalay ciidan muqaddama ah oo xoogan inuu sameeyo oo ciidamadiisa in badan ka horeeya muqaddamada taliicada yaani ciidanka hor socda wax badan uma dhaxeeyo sida caadiga la yaqaano laakiin marka kan wuxuu sameystay ciidamo muqaddama ah oo xoogan ciidamada tan wuxuu u dhiibay ciidamadii masar ninkii ugu khabiirsanaa ayaa hoggaankooda loo dhiibay oo ah Peppers ninkii loo oran jiray hadhay miyaa waqti wallahu a'lamu billahi tawfiq wassalaamu calaykum.